سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونعكس الداوذجال ومركلة إم قالو <عليكم> صبور بهن تحديقات يو بييرك حجها يادك دا ونيسان ورك يجودن بيجي حالد الجبل محاكس أكردين رئيس الوزراء حمزة عبدي برا سفر دقدقة أو عن هري لاشعين أيقؤ هذا المجال ذن يروبي عاصمة دوادك كينيا محور سفر كاسيح بارسيني جناح صتو أحمد مذوب هيبقى ayaa iyaguna nairobi ka hadlay oo ka soo horjeestay madaxweyne axmed madobe taageerayna iskudayga dowladda soomaaliya ee ciidanka ay ku geenayso raaskambooni iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka jubbaland jubbaland waxay soo saartay amar ah in guud ahaanba sawirrada iyo weliba wax kasta oo astaan u ah madaxda dawladda soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga saaro xaafadaha magaalada kismaayo iyo xafiisyada dowladda iyo weliba xarumaha ganacsiga xaaladda ayaa muuqata dhinacna inay kasii darayso dhinac kalena xal laga raadinayo wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay deed yo abaatanka nofembar aada kunaar yoaaakaaynu ka hor marnay sida muuqata daawadayaal waxaa xaaladda jubbaland iyo dowladda soomaaliya ay gaartay heerkii ugu xumaa iyadoo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe culaysyo waaweyn uu wajahayo dhinac waxaa laga fashilinayaa ciidamadiisa iyo saraakiishiisa oo isku dhiibaya dowladda soomaaliya dhinaca kalena culays ayaa kaga imaanaya dad uu axmedmadoobe aad iyo aad saaxiibo ula ahaa ehel ula ahaa oo maamulka jubbaland saameyn gaara ku leh magaalada nairobi maalmihii ugu dambeeyey shirar waaweyn ayaa ka dhacayay oo beesha uu ka soo jeedo axmed maxamed islaam axmed madoobe dad ka soo jeeda ay soo abaabuleen shirarkaasi qaarna axmed madoobe ayaa lagu taageeray qaarna waa looga soo hor jeestay shir maanta ka dhacay magaalada nairobi أو يسوق يمدين جنا حسيت هذا بيش وجدين كود وقصة ما أنت أحمد محمد إسلام أحمد مذوب صاحب دولة ها أي واحد الشيء يعني إن أحمد محمد إسلام أحمد مذوب وصل كم تلين معمل كجبلان ويتاجر سنين رغد قاق الرئيس الوزراء يمدحونها الجمهورية الفدرال الصومالية وحي تاجرين لما إذا ما ذا قرن الصومالية الجد ذابولا يجبلان جارهان رئيس كمبوني يقبل كجدو iyagoo sheegay in axmed maxamed islaam axmed madoobe uu dhibaato badan u geystay maamulka jubbaland islamarkaana la joogo xilligii isbeddel uu ka dhici lahaa dawladda soomaaliyana in looga dambeeyo arrintan ay dalbanayaan sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare xamse cabdi barre uu gaaray goordhow magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya ra'iisul wasaaraha safarkiisa waa mid deg deg ah wuxuuna xambaarsan yahay dhinaca axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo ra'iisal wasaaraha oo lasoo kale dhex galay isla markaana waxgarad ay ka shaqaynayaan in la wada hadlo oo la joojiyo xurgufta meeshii ugu saraysay gaartay ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo sheegeen in ra'iisul wasaaraha soomaaliya magaalada nayrobi uu kula kulmi doono xubno ka soo jeeda beesha axmed maxamed islaam axmed madoobe oo islo isaga ka soo jeedo xubnahan waxay isugu jiraan siyaasiyiin odayaal dhaqan iyo ganacsato waxaana laga wada hadli doonaa in xiisaddan la joojiyo laakiin axmed madoobe lagu qanciyo in jubbaland uu u gacangeliyo dowladda soomaaliya doorashadii dhowaan uu samaystayna uu dib uga laabto doorasho dawladda ay ogoshahay in jubbaland ay ka dhacdo dowladda soomaaliya iyo kenya xiriirkooda waa uu fiican yahay saraakiil ka tirsan dowladda kenya oo ka soo jeeda waqooyi bari kenya axmed madoobena iskureer ay yihiin ayaa sidoo kale axmed qaabku wax u wada aan ku qanacsanayn dowladda kenya sida warar aan helayn ay sheegayso waxay aad uga carootay dhammaan tallaabooyinkii axmed madoobe uu ku diiday ergooyinkii dowladda kenya ay u dirtay muqdisho iyo kismaayo oo doonayay inay dhexdhexaadin sameeyaan ergadaasi waxyaabaha ay dalbanayeen waxaa ka mid ah ilaa ay amar dambe axmed madoobe wax doorasho inuusan qaban laakiin madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe arrintaasi wuu ka dhaga adeegay haddaba xaaladda oo halkan taagan maanta dhowr diyaaradood oo ciidan wada ayaa ka degay raas kamboone dowladda soomaaliya ciidamada ay ku daabulayso raaskambooni waa laba nuoc waa haram cad iyo gorgor waa ciidammo si gaar ahaaneed u tababaran waxaana hogaaminayaa taliya xasan ciraaqi taliya fanax iyo taliyayaal kale oo jubbaland ka soo jeeda horeyna ula soo shaqeeyey madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe wararka qaar ee ay baahiyeen saraakiisha dowladda soomaaliya waxay ku sheegeen in ciidan dhinaca badda ka soo socday oo kismaayo ka yimaaday ay ku soo dhaceen jekboyinti ay badda ka samaysteen ciidanka badda soomaaliyeed halkaasna ay isku dhiibeen iyagoo laba doonyad wata jubbaland arrintan ma beenin mana rumeyn laakiin waa hadalhaynta dhinaca dawladda soomaaliya ka timid ciidan toban gaaraya oo kudhaa ka yimid ayaa iyaguna la sheegay inay isku dhiibeen dawladda soomaaliya halka ciidan raaskambooni ku sugnaa oo jubbaland ay geysay halkaas dawladdu ay sheeganayso in dhinaceeda ay isku soo dhiibeen مدحوين حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء حمزة عبد البر قدونكو كود بارلبانك حلبانو يوزيرو أي أحمد مدوبي إن ماشي الله صار إسكوب بهيستي يدور رئيس الوزراء حمزة عبد البري وكحرين إن كرسي إن أحمد محمد إسلام أحمد مذوب ماشاء وكبره مركز سياسة يو وحقوس بحيا haddaba daawadayaal madaxweyne axmed madoobe tallaabo kale oo xaalada uga sii daraysa ayuu qaaday maanta kadib markii uu amray dhammaan xafiisyada dowladda jubbaland goobaha shacabka ee ganacsiga iyo goobaha kale ee dadka isugu yimaadaan sida iskuulaadka iyo meelaha kalee la midka in laga fujiyo sawirrada madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare xamse cabdi barre madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaareha waa astaan qaran meel walba ayay ku dhignaayeen laakiin waa laga fujiyey iyadoo lagu qeexay inaysan ahayn madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo ay yihiin laba nin oo khaswadayaal ah waxaa ka sii horaysay in maxkamadda ku taalla magaalada kismaayo ay xalay dalbatay eedaysano ay ku tilmaamtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in lasoo qabto islamarkaana uu yahay dembiile dalkan dembiyo kala duwan ka geystay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo raiisul wasaare xamse cabdi barre waxay isku dayayaan gobolka gado iyo gobolka jubbada hoose meelo badan oo ka mid ah in ciidamo dheeraad ay geeyaan isla markaana axmed maxamed islaam axmed madoobe lagu qhasbo in uu gacanta taago oo uu yidhaahdo jubbalan waigabes ka dibna qof iyaga ay rabaan ay ka dejiyaan magaalada kismaayo oo halkaas madaxweyne uu ka noqdo axmed maxamed islaam axmed madoobe saacadihii ugu dambeeyey wuxuu xabsiga u taxaabay saraakiil ciidan oo loo arko in basaasiin ay u yihiin raiisul wasaaraha iyo madaxweynaha soomaaliya wararka qaar ee jubbaland aysan xaqiijin laakiin aad baraha bulshada loogu hadalhayo waxay sheegayaan in cabdikaafi nin lagu magacaabo oo ahaa sarkaalka ugu sareeyey ee hogaaminayay ciidanka birjeex magaalada kismaayo loo sheegay inuusan ka bixi karin sidoo kale maxamuud sayid aadan ayaa iyaguna wararku ay sheegayeen jubbaland ma rumeyn mana beenin wararkan laakiin baraha bulshada ayay haystaan in isaguna xabsiguri uu yahay oo ciidan la duldhigay sidoo kale axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa lagu eedaynayaa oo dawladdu ay ku eedaynaysaa inuu caburinayo odayaal dhaqan oo diidan qaabka uu wax ku wado dowladda soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa sidii meesha uu uga bixi lahaa axmed maxamed islaam axmed madoobe iyagoo u arkaa in axmed madoobe uu yahay nin aan mudneen inuu jubbaland siiyo hogaamiyo

wasiiro iyo xubno kale oo odayaal dhaqana oo jubbaland ka soo jeeda saraakiil ciidan ayaa go'aansaday in axmed madoobe meesha laga saaro iyadoo axmed madoobe dad badan oo taageersan ay leeyihiin isagaa xaq ku taagan isaga ayaana dagaalka ku guulaysan doona madaxweyne axmed madoobe dhowr jeer oo hore ayuu dagaalo la galay dawladdo dalkan soo maamulay oo tii farmaajo qayb ay ka ahayd isaga ayaana ka adkaanayay laakiin hadda derbiga ayaa laysla soo taabanayaa wax kasta oo la samayn karana waa la sameeyey heer waraaqo laysku diro oo heer maxkamadeed waaranti ah haddaba sidee u aragtaa safarka raiisul wasaare xamse cabdi barre ee degdega ah ee magaalada nairobi uu uga degay muxuu ka beddeli karaa xaaladda jubbaland xilligan ka jirta safarkan ma soo gebagabayn karaa safarkii hogaaminta jubaland ee madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe mise waxaa libinta iyo guusha uu siin doonaa safarkan madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe oo taatikooyin looga badbaado shirqoolada loo soo abaabulo aad u yaqaana qaybta komentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed